xiisa badan ayaan waxaan u qabnay dowladnimo iyo inaan dowlad helno hogaamiga kooxeedyada shirka carta ma iyagaa isu diiday mise wawaa loo diida waxaa dhici jirtay dadka ishaysto in inta loo yeero la yiraahdo anaga noo dhiiba wixii aan soo saarnana nala qaata waxa aan ku soo kordhinay horta gabdhuhu dhinaca kicinta iyo abaabulka iyo qaylada iyo gabayaasha iyobanaamijaa حقتي شركي نبضين تي عرتا لرب المستقبل كأن مر مصومالي لا يقلل دولة لا يقلل أو أو لغة كل دولة وهي نمد السدحات الصومالية والدولة عرب تصدق أيوة على منها جبوتي مدى الصومالي هست أي طريقة تجمعية سد أخرى بين دولة نبضي قبيل والب الصومالي ذو احتبراي ليه هذا علوف تلق إنه لقي شركة سوقف صومالي مدحوينه بدلاء وعالم كي صومالي ما يشوفو بدلاء أنا كينيستان لها تدك إن لقى نعي سوء علينتو ذي وزير ذا كو سوء علين أنا كريم بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت أو تاريخ داي تهي ما جو الباطنية أفر وها أن ورئيس الدحل ريب ليا لنا دنجيري خديجة عصب لعلي و نوغا ورمي دونتا عرميه كتساب سنة نبضين تي شركي arta oo ay gobjoogga u ahayd bilowgii ilaa iyo damaadki dajisoo dm aan kaga faidysan xogaa yarma noo dul mari kartaa taari nololeedkaagaaniga waxaan ku dashay magaalada marka yaraa layga keena sadex bilood jira ti ka dambeysan oshin inta badan muqdishoan ku qaatay nodosha aan ku bartay kadibna mareykankan waxaan ku sameeyey jaacadeeda graduateka aan ka dhigtay masters phd conflict resolution o psilden aan bartay un kan soo shaqeey un hcr dowladdana u shaqeeyey kadibna waa ndawaxaan ka mid noqday dadkii baarlamaanka kasoo galay carta dowlada cartana ka mid noqday inta ka dambeysane laba kun iyo shani tobank ilaa laba kun iyo labaatan iyo labada disember waxaan ahaa electrlcoisinl oo gudiga maragta doorasooyinka ayaan kamid ahaa intka dambesaaaaa taadanjiaad taxaad noga wrantaa shirkaasi

wax kastoo ka shaqeyna siday u burburayaan dabadla-aanta darteed dowlad la-aanta darteed xiiso badan ayaan waxaan u qabnay dowladnimo iyo inaan dowlad helno rajo badanaaan nooga jirtay sidaas dadkii ku tagaaankamid ahaa meesha runti shir aniga hadda intii hore kii ugu horeeya ma ahayn orta waxaan ka qaybgalay shirkii ugu horeeyay esoomaali loogu sameeyo addis agaha sagaasha saddexdii logu wacay nimankii ugu horeeyayhogaamie kooxeedyada ahanagoo civil society yar ayaa nala waca waagaa akamid ahadfosia xaaji aadam oo markaassomaliland ka timid waxaa ku jirtay xaliimo yarey oo markaas organztnda la yiraado kasocotay naadiga safiirka hadda noo jooga maleesia x ahaa magaciisi loobi karaa

kuligen marka xanwaxaan u arkay anu waqhtigaas in loo baahan yahay dowladd in loo baahan yahay nabad marka un jacaylkaas nabadda iyo ayaan meesha u tagashirki markaad tagtay dareenkaaga sidee buu ahaa dadkii aad meesha ku aragtayna dareenkooda sidee buu ahaa walaa horta shirka carte dareenkiisa waxaa lasoo koobi kari maayo shirarkii hore iyo kuwii ka dambeeyaba markaa u fiirien ma u maleynaya soomaalia inuu soo marayo shir noocaas oo kale ah dadka meesha jooga niyadooda sida loo qaban qaabinayo sida ay dadku ugu heelanayeen markaasaita nabadda sida loo baraarujin jiray

eel soomaalinimo ay ka mouqata aalasoo marin shirnoocaas meesha waxay noqotay meel soomaaliya a isgu timaado kadib dagaalka sokeeye oo dheeraay oo toban sana socday oo lakala baqnaayo oo eber leyska dhigay intaas siyaasadda loo gudbin waxaa lagu dagaalain dadk in la heshiisiiyo heshiisiintaasi lnooga war

mida guud laakin wax lagu heshiiyo atlast ah framewok maaa lgu daaf somaala aaguud inlgu heshiiyo laakin si gaargaara looma gelin stil dadk qaar wxaa aamisanay weli gucashada ina iska jirto qofalba isleedahay adigaa waxlaga hadlay markii la bilaabay in lasoo xulo xildhibaanada lasoo xulo markaasaa xoogaa yar buuq badan dadka dexdooda yani raayigii lagu yimid iyo fikrigii ahaa in wax la hagaajiyo waxaa soo kala dhex galay in wax la kala riexriexdo bal siyaasadaasi amaxay u dhintay shucuurti meesha ka dhalata lo ogyahay mark dad wax qaybsanayaan khilaaf waa imaanaa qabaail iska qabsaday quraas iyo isku qabsaday o kilaaf wa jireen waxyaaba badanay abuurtay gabdhahayaga meesha joogay boqol qofood amalan ahan qiyaasmaraa xastaxaan samaysanay ano labaatan qof anigaaanku jiray oo la dhaho bresr gr resrrkooxda cadaadiska shaqadoodu waxay ahayd hadii khilaaf yimaado inaan khilaafkaas sidi lagu alilaan ku saarno cadaadis aku saarno dadka kilaafka ka dhaeey waxaa dhacday marka in mar ay qola ay tiri waa ka baxaynaashirka markay saa tiri waa isabaabulnay gabdhihii kalena waa abaabulnay waxaan hor fariisanay meeshai ay degganayeen kaasaan dhahnay makacayna ilaa ateendada kaga noqotaan nasiib wanaag adugu waa naga oggolaadeen

arimood baad dex gaseen oo aad ilaafkooda aad meel iina aad u badnaayen wxa ugu kullaay qodbaato qabaailka waaweyn ku jiro o isku qabsadeen kuraasta ayaa ugu badnaay keys keys oo hoosoo faamili ah o maaisqabsadeen waa jiri jireen laakin inta badan waxaas isla faamiligaa gali jira haday ayagk markaa soo daaftale anagana soo gaari jirta lakin ma xasuusta keysas badan oo naloo keeno kalintii dumarka xoogaa yar noa dwalaahi horta gabdaha kuma badneen maybi inaa ahan bqolkiiba toban camadaagu badanmeehakasoo qayb gala yl ik ir her waqti dheer u ahaa dad badan iskama joogi karin familis y kasoo tageen qaarakayimaadaanay bixi jireen raggaa meeshuu badnaay ayagaana runti la qyby wxlay rtyaamasuula ah gobdhaha waagaasaito wax lagu siiyeykootamaxaa hallaabla adada mesha joogi han d kusoo kordhiaikaas waxa aan kusoo kordhinay horta gabdhuhu dhinaca kicinta iyo abaabulka iyo qaylada iyo gabayaasha iyo runtii aniga hadda gabarna hada allanaariista dhimato ruqola jirmaad aa halkatiid ka bixiy o geeya memarka ruqyo kale o dad noocaasoo kaleah waaa jira runti maalin walbaba xiisada taagan gabayo ka tirin jiray dadka baraarujin jira maaajirijira kooxa fanaaniinrnt qeyb weynka qaatay oo dolada jabuutina ka mid aheyd dadka keeneen iyo qaar inta ka tageen oo runtii dadka aad u kicin jireen kicintaas iyo abaabulka hadii khilaaf dhaco ina gabdhaha kahortagalaaataaliyanin cadaadisku saaraan qayba waaweyna ka ahaayen runtii oo muuqato muglaha ahayn inkasta yaraayen hadanawa ka muuqden diggudiyadaku kala jiren gudiga oo maamulay ku jirn golamaamulsanta qofood halgabana loogu jirta marka gabdhahu runtii activea ahaayeen

aada ugu cadaadiyo dadkii maamulayay shirkaa soomaalida special ragga isugu yimida in gabdhaha koota la siiyo koota mugla oo gabdhaha la siiyana waxaau malayna waagaasa udambaysada oo wax koota la yiraahdo waagi dambe inta badan gabdhaalooga soo horjeed oogaa a u dhibsanayn dadka sira kala maamulay yo aalix yo labaatan gabdhoodan kusoo galnay dalkaas baarlamaanka

dowladdii maxaanku rahdaa bilowgeedi waxay noqotay in gudoomiyihii baarlmaanka la doorto kadiba madaxynihii doorto rl wasaarhii la magacaabo waxaad ka mid ahayd xubnihii ku biiray golihii wasirada ku biiray dowlad toban sano dalka maqnayd oo wax walba burbursan yihiin ayaa lidin xilsaaray inaad dib u abaabushaan hawl shido yar ma ahayn bal ka horn mx aa caqabadii u horeeyaadla kuranteen iyo waxyabahi u horeey idin absooma ta waxyaabaha ugu darnaa o aan is lee ahay dhibka ugu weyn wuxuu ka yimiday anigu yaroo hadda dhashaan ahayn anigu yaroo hada dhasha badaas daa ku sii daysa inuu ku survayv garoobo way adag tahay nladowlada jabutina qayb wyna ka qaadatay shirka iyo qabanqaabadiisa iyo in meeshaas ay wax ka soo baxaan laakiin waxaan isleehay sooma ay dabakalin godfathr ma lahayn dowladan dad ilaa dowlada islahaa shirka inay ka qayb galaan oo aan ka qayb galinnawaajirin oo dariska ah dana khaasana ka lahay dalkaan caqabadaha ugu waaweyn waxay ka imaadeen dowladaas dariskaa oo aan raalli ka ahayn wixii meeshaas kasoo baxay o arkay iitbiyana ugu muhiimsana inta kalaaiatartbrhibtu raalli waxka taay qaarna waa u aamuseen qaarna banaankayba u taagnayen mar alla markii dowladda xamar ay kusoo noqotay nimankii hogaami kooxeedyada ahaa oo aan tegin meesha ayaa looga yeeray shir la bilaabay in maratay ayagana halkan ka bilaabay abaabul ah inay dowladii ka soo horjeystaan waxaan xasuustaa markdowlada ka imaaneysay jibuuti balidoogley ka soo degtay balidoogle ilaa xamar waxaan u malaynaa sagaaan kilomtir boqol kilomitir way dadku iyagoo caalamaha jibuuti iyo mida soomaali haysta ayay dariiqa jaagnaayeen siday u rabeen dowladnimada iyo dowladda iy u soo dhoweynayeen

dad bannaanka u taagan ee daafacayo aysan jirin dhaqaalo ahaan aanlxxsiinaayo aysan jirin asi lalada diraraayo oo maaratay dadka ka soo horjeeda lagu hubaynaayo marka inahaaso dhanaa isu biirsaday nasiib daro way ku adkaatay inaysii su-aal dadkii meesha joogay aan badino aan warsado waxay tahay hogaamiya kooxeedyada shirka carta ma yagaa isu diide mise aa loo diide walahi su-aal weyn waaye ma xaqiijin karo maxaa yeelay nimankaas waxaa laga yaabaa inay isu haysteen inay leeyihiin maarat muhiimad iyo mudna gaar inay leeyihiin ayaga y waayeenaa dhicin karto laakiin i dont tink in shirka arta qof soomaaliya u rabtaa oo loo diiday inay jirte laakiin waxaa dhici karta mudnaanti ay malaysanayeen inay ayaga leeyihiin jasmqorhastndhaysnayen aa markaa imaaden dla ahaan masu dayden inaad raadisaan oo aad la fariisataan ooadsoo jiidataan odaodnde jirnwadahadalo aniga hadda aan ogahay dowlada yo ayaga dhexmaray

marna kama qaybgalin maxasuusta soo a bllmaia maxaas uma hubo inuu hol heri lajo dwaxaa dalka markaas maamulaayay qolooyinkaan beesha caalamka ahoo ururadooda kala duwan gacanta ku hayey hawlihii sabafalka ku hayey qaramada midoobeyda oo joogtaya kamao ad ka hesheen dowlad ahaan markaas l horta dowlad oo maratay drecondition weyn haysata markaas may aheyn waa iska cusbeen wax hada un ama humaniteriankaas ay ka shaqaynayeen awalba horteyn ayka shaqaynayeen wax ka duwan o dowlada ay ku caawin jireen oo kulley aniga an ka warqaban jirin dabcan waxay deganaayeen hay-adahan nairobi xarun u ahayd dalka gudiisa mayna joogin markaa rabtaan inaad kala hadashaan arimaha dowladda iyo kaalmada uga baahantihiin waxay ahayd inaad nairobi isugu tagtaan sideeba idiin qaabili jireen ma xasuusto wada shaqeyn fara badan oo runtii dalkaasnagala dhexaysa ama sapoort ay siin jireen dowladda xasuusta ma jirto

intanagu in in kaalmeeyaan nodnecessar laakin inaan anaga dib u soo ceshino qolo walbaba goonida inta loola xariyo aan mm -hmm. mm -hmm. kuraastayni iyo codadkayni aan soo cishino aaanigala socnkart lakin waaan ogahay in aan waagaas dowladdeenaas markaas oo arte ay ugu horeysay inaan soo cishinno membershipiska lacaga badanaa nagula lahaa eiskleska qaado qaarkood dib aanu dhiganay qaarkood waa ka naga shiedkareyna lakin inaanquraasteyna ku fariisano taaaba aada doladaas uadamada carabta waxaan xasuustaaa wax kaalma laga helay sacuudiga ga sacuudiga xoogaa lacaga loosoo diray int hyd aatema xasuusto laakiin hal mar inay sacuudiga lacaga loo soo dira runtii dhaqaala xumo aad uxun ayaa haysatay markaas dowlada nasiib wanaag am nasiib daro intaba waxay dibendant ku aheeday ganacsato hadadlad iyada naftirkeeda waxay rabto samayn karta ama waxeeda xor u ma ahayn guryi hadday meelii degta ay noqoto ganacsataana siinysay xafiisyi haday noqoto ganacsataana siinaysay haddii aan meelaan wax dhigano u baahano ayagaa waxaan haysano loo heenaya marka runtii dowlad oo xor xornimo u shaqaysa ma ahayn waxaa markaas xamar ka jiray maxkamadihii waa ka jiray xiriirkeedan dinka dhaxeeya tebleka

yogaa haddaan gadaa ugu noqono waxaa lagu qaybsaday qaab qabiil baa lgu qaybsaday jagooyinkii barlamaanka qaab kaloo laisku dayey ama laga wada hadlay ma jiraa oon kaas ahayn wai ma xauuto qaab kalo hadda laisku dayay wax lagu qaybsada xisbina ma jirin waisku tega soomaali ahayd dad axsaab iyo fikrad iyo a ugu tegay meeshana ma ahayn dad qabiil unku tegay ahaayeen iyo somalinimomarkaas meesha joogay formula kale ay waxku qaybiyaanarifrmlmratemriloicmaaladasiib darar nqotayml

haddii aada golaha galaysiinnaa jaamacad kasoo badaoaamimarka dad badan xataa meesha nala joogay waxyaabaha ay fursado ku waayeen u ka xirtay inay dowladda galaan aa aaa ka mid ahaa jaamacadda qaar badanna aad uga caroodeen oo aa ogahay hataa qaarkood inay meeshaas ka aadeen etoobiya ayagoo ka xanaaqa golaha wasiirada egali waaye daaaiaab idii qabsoomay ma jiren mudad addiaad aaa ugu waaweynaa maadishilahadwala horta arimaha dibada arimahaasaan sheegayo ah membershipiskeni inaan soo ceshanno efort weynaa la galshan waa soo cushanay dowladdu inay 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 degto ayaa wax weyn ku ahaa waxaa aada laysugu dayey ciidamo in loo sameeyo ciidamada saa og tihiin dadka my markaas ciidanka ah waxay u badnaayeen dad magaalada qabiil kusoo galay ama ku joogayoo kooxa ka kala tirsanaa in la mideeyo oo laysu geeyo oo hal meel laysugu geeyo oo niman hadaala unaxariista wada dhinteen genraal galaal iyo badmaceeye yo jilacow iyo ay kamid yihiin loo xilsaara muddo dheerna laga shaqaynayo meel inta laysugu aruursa si looga dhigi lahaa ciidan oo qaranloga haqnyoilaa heer lagu guuleysto waa laysku daray ciidamadaato xafiisyo in loo sameeyo dowlada iyo meelaku haqeysa cabdi qaybdiidaa loo dhiibay markaas boliiska ciidamada xooga galaal iyo waxaa haye yo janaraal badnaceeye waxaan u malaynaa qolodaan irdoonajilcoaa joogay markaas dad badan noocaaso qaa hadama qala xasuusto lakin intaasan ka xasuustaa raggii markaas ku howshana maali walba warbiinta keni jira olaa masiir wax isku dhaca oo dowladda iyo hogaamiye koxeedyadii ahaa oo mudadaa aad joogteen dhacay ma jireen waa jireen waxaa xasuustaa oo mar ka dhacay qolo msf spainah oo lagu aftuubay dhinacaas dagaal ka dhacay oo laisku qaqabsaday waa jireen mar marka qaar waxaa dhici jirtay in dad kooxa yisku dhacaan amaganacsi iskula dacaan aa dari iskula dhacaan markaasna ay nimanan hogaamiga kooxeedka ayagana ay involvi nodaan dowladuna ay isku daydo in la kala dhex galo

micnaha rabitaanka shacabka siduu u weynaa oo markaas dowladdaas carte taageerada ay u baahneed inay ku jirto ay ku noolaato ayay weysa ama mid dhaqaalo ama mid siyaasadeed laakiin shacabka soomaaliyeed oo saas dowlad ugu taagan aniga wilma ah sida loo soo dhogeeyay ama loo rabi hogaamigi kooxeedka askar u ahaayeen aykooxeedka markaastno walba gurigiisku aruuray runhady helilaay dowladu a sortinternatnalocaalam a internatonal omntwaamoodaa inadad weytasi qofalbafir am dowladaaa sochso oo shib laga yiriahada ana insan kaligiis socon karin aalaska ogyahay

atirkooda carqalaad ku noqday inay hanaqaado dladajia or dacaan dadku hadii maaratay callengiska u bato maratay waxa badanay frurahormatinbaday madaxweynaha primministerka ithinkwx hal sano markii la joogay bilawday iska qabsigooda ilaa ay maaratay meesha ugu xumeed ay gaarto rim ministerka isagoo um, maqan vote of lo confirence inta loo qaada baarlamaanka laga tuulo moo iyaaadeedna aa iska jiraokiaaadeed oo awalna jiray dad rabeena jireen daan competitin ka dhaxeeyey prim ministershipk marki la dooranaye waayeen laakin aan ka quusan marka wax yar markaad aragtid daan ncourment noqotga

tigudaha ka dalatay aadieedahay doladaas way u dhimatay wal waxaan isleeyahay hadaysan jiri lahayn mida banaanka mida gudaha meybana ka cayman lahad laakiin mida banaanka waxay uga dhigtay u daciifisay in wax kasto dhaco ciyo burburaan hilaaf kastou yimaado khilaaf iska normal w aduunkadhanu ka jiraa waalas khilaafa normal way laakin khilaafka waxaaad o caawiy ahdy dibaatada banaanka kaga imaaneysa kaas ahaan dowladdan darskano etoopia t raali meeaskasoo baxay dolada markii laba sana jirtay waxaa biloday hirkalai kenyailod o mari horetowada hada lagu tilmaamay kadibna shir nabadeen isu bedela dowlada sideebay uga qayb gasho shirkaas horta aligomaraaswaan ka tge laakiin dowladda iyadoon isku waafaqsaneen ayaa qaarkood ayka qaybgaleenaanmaawaxa qabanqaabiyan waxay ahayday dadkii tii hore kasoo horjeeday ama dowladdii markaas cabdiqaasin oo madaxda ka ahaa itoobiyaankii kasoo horjeeday ayaa ukeeyan geystay shirka iyagaana hawsha watay markaa isleeyahay uh, uh, um, uh, raalinimo oo uh, dowlada ay raalli isaga wada ahayd meesha laguma tegin uh, sidaad ogtahay uh, rim ministerka uga qaybgalay isagoo jira madaxweynihii khilaafkooda meeshaasuu ka bilowdayba ia madaxeynihii markaas jiray gudomihii baarlamaanka laga qaaday gudoomiyihii kale hadana sidoo kale laga qaaday burburki waa iska sii socdayaa dodaal markaad u fiiriso maanta i shirkii nabadeynta iyo duliskii dowladnibada arta lagu soo guureystay waxyaabaha laga kororsan karo maxaad islehi lahayd a maxaa ashararaho ku jiray matqaanaa oo laga kororsan karaa somaalida waxay u baahantah inay fahmto omaa msh u eopoliticmeel waxayku taalaa stratejically aada muhiim ah cid walbana aydaneynyso qof walbana arabtin dhinaeeda ka daarato resources badanna lagu tmayo marka geopolitics laga hadlan aduunka naxariis mu jirto adigay kugu xirantaa sidaa u lagu shuudgarayso soomaalida waxaan is leeyahay casharo badan ma ka bara nin minacaas waxay u haysataa ciday maanta barato inay saaxiib la tahay jobolotis dadku dantooday saaxiib la yini soomaaliya saaxiib ma qabto

ama dadkaygu ay rabaan wax ka duwan ma samayn karo waxaa marar badan aan maqalnaa nin waxaa igu yiri maraas maaragtay safiir safiiradeyna ka mid ah maaka inaan sheego ayaa arimo laga hadlaayey oo meel diblasiyin isugu imaadeen o uu bosishan ka qaatay meel uu ka istaagay

dibatadii meshan ka daco elina ay kamid tahay sdii ma detoiaiaad ark m etoia somaalia stabl ah in dan id mark ayt dntayam la dntayan kuma ilasho karno

shirka kor kala socda a jirlakixogtiisabadanah ina ogaadaan lakin gaar ahaan waaaugu talgalnay dhalinyarada inay wabadanka korrsadaa aa dadaa mafriinood u gudbin lhayd dhalinyarada somaaliyeed d d mal taahda siyaasada aduunka siduu u dhaqmo inay wax ka bartaan wax badan ay bartaan adowgaaga markaad og tahay meelaha uu kaasoo wiiqay ama meelaha uu kaasoo galay ama taariikhiyan xiriirkaedan ka dhexeeya waa u toabashaysan kartaa waxaa kaloon dhihi lahay hogaan hogaanku waa muhiim dhliaajiniaada ma aha kaliya madaxtinimada kaliya ma meel kastay ka bilaabataa waxaad arkaysaa dhalinyaradu hadda halshay kaliyaraadiaanamaagaasima kanqdaan ama gudoomiand dninkasoo jaaka soo tasol agaasima gudoomiya waxaa la rabaa dariiqaas aad marayso hogaamid taa samblhaymeel kasta oo aad joogto hogaamiya inaad tahay ina gaatid qof walbana ay leedahay rol iyo kontributin laga rabo inay dalkaas waku tarto meesha aad joogtaan maoba tari kartaa dukaan hadaa gadanaysid ka bilaaw gurbaaga hortiisa qashinka ia ka qaadin xaafaddar

diciplin familigaagaah shaqadaada ah mart waxbarashadaada ah mas-uuliyaddaada ah hadii dicibliinkaas uu jiro qof walbaba ay u dhaqanto sida saxda ah kulligai waa wada dhammrr udo gudboaragti siyaasadeed